مدحوينها عنده قرصنا يا آخرين قرص ما شو اسمه يلا نيو عندها قرصنا إنه ددوينها قفيري رسول سارة وردو ذكك ضدك قفيري حتى وحكى الإسكت ده كبيها يقصو قرن ميسد ساس بين غدين وكلا جوين سو سوق هاي كبيها حتى إسكمان بديلين وحن كويس إنه ودن كلام ملاها وحكى بدل الله ببلودي يكود يعني هين كام كن هيران وين وكيا لدق مدى الديني ليه قبل كبنادر tani waa sheekada ilaa 400 oo qoys oo hore looga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool CBA TV oo ku booqatay bartan ay ku sugan yihiin ayaa waxa ay mikrofoonkeeda la dhex qaaday ogaanshiyaha xaaladooda si dareen leh ayay uga warbixiyeen in xaaladooda xilligan ay tahay mid aad u adag waxa ay sheegeen in muddada inta leeg ee ay joogaan halkan ay soo gaarin waxaa wima ah oo la xidhiidhay inay ku soo gaadhay ahaanshiyaha dadkii laga keenay Laascaanood waxa ay baalis ka mariyeen inay soo gaadhay deeqihii ay bixiyeen qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya kuwaas oo adduun lacageed aad u badan ugu yaboohay dadkii reer Koonfur Galbeed ka soo noqday halkaasi dhammaantood hooyooyinka muuqaalkan ka muuqday iyo aabayaashan waxa ay si isku mid ah u sheegeen in weli xaaladoodu ay tahay mid aad u adag isla markaana uusan jirin wax isbeddel ah oo yimi taa beddelkeedase waxa ay sheegeen in iminka aysan haysanba meel ay deegaansadaan sababtoo ah waxa bilaabmay xilligii roobabka sidaasi darteedna waxa ay sheegeen in cooshadaha ay ku jiraan iyo sidoo kale balbalada ay ka harsadaan qorraxda maalintii aysan u suuragal ahayn in wax badan ay ka sii harsadaan roobka iyo daadadka imanaya si isku mid ah ayay baaq ugu direen madaxda ugu sarreysa dowladda ganacsatada uu alle wax siiyay iyo bulshada Soomaaliyeed kale iyagoo dhammaantoodba ka dalbaday inay u baahan yihiin in la garab istaago xilligan adag ee ay ku jiraan waxaan kasoo barakacnay Laascaanood gaar ahaan xaafadda Bisha Cas aad aan u dhibaateysanahay caruurteen iyo waxaan habeen baan la soo qaaday meel cidlaan la dhigay habeenkii labaad aan la soo qaaday Muqdisho la soo daadi intaan intii meeshan gabadha masaakiinta agteeda ku noolnay guryo ma heesin hooy ma heesin caruurteen qaar baa maqan odigay sidoo kale waa maqan yahay weel far kuma haya cunug 10 jir ah reer ii joogtay cunugtiina waa kasoo tag hadda leenka nolol ii geenan far kuma hayo bartaana iska joognaa wax dan ee ama wax aan haysano raashin ama wax guriyo ma jirto bartaana ku dayacanahay wax jiif aan soo gaarmaan bartaan aan laba bilood aan seexina haddana xaafadaha bacyaalna la sii bacyaasha san seexana caruurtan kalbana inay maqayeen wax yaraan haysana wax aanan meeshan ku seexina maalintii dhadhaqo baan aadna maalna waa helna walan ma fahansana dhadhaqo hatta dad baan wado maal way naga dhuuntaan maalna way na kaxeeyaan waxaan ahay dadka kasoo barakacay magaalada Laascaanood gaar ahaan anigu waxaan kasoo baxay xaafadda yiraahda Daami waxaan kasoo barakacay muddo waxaan joogaa halkan laba bilood ah ilaa hadda wax soo gaareen ma laha ilmahaygana waa 4 ciyaal iyo hoodood ayaguna waa kala maqanahay markaa waa ka ilaa hadda waxa weeye halkan joognaa islaanta gabadha Aamina meesha la caawinto meeshan loo furto bartaas aabiinka seexna laba bilood baan waxaan seexnay in cadceedaas iyo roobka dhexdiisa wax aan haysanay in laba hayraateen ma jiraan waxaan u baahanahay hay-adaha samafalka sida ugu dhaqsaha badan inay wax noo qabtaan xitaa wax kale iska daayay kabahayga soo garan maysid saas bay noqdeen waa kala go'een saa u soo qaxay kabi xataa iskamaan bedelin waxaan ku haysanay waddankana ma laha ilaa hadda wax noo imaaday ma laha wax galas biin loo keenay ma laha ilaa hadda marka waxaan doonaynaa markii in sida ugu dhaqsaha badan wax nolol qabta maadaama aanahay dad Soomaaliyeed ee barakaca ee adaha samafalka waxaan ka doonaynaa inay wax noo qabtaan ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dhammaan cidda ay quseeso Soomaali inay wax noo qabtaan doonaynaa magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka yimid Laascaanood dadkii kasoo baxay baan ahayna joogay muddo 20 sano ah ma garatay marka alxamdulillaah hadda kulli waxaan joognaa dalkii Soomaaliya joognaa wax walba la sheego alxamdulillaah wax walba ka horeeyso laakiin mid kale waxaan ka codsanayaa hay'adaha iyo dadkan quseeyso in haday tahay hormud haday tahay taabshiil waxaan ka codsanayaa masaakiinta halkan ku dayacan oo anigu aan ka tirsanahay in ay wax la soo gaaraan maadaama dadkan hantidoodii ciyaalkoodii dharkoodii wixoodii lasoo kala kaxeeyey aniga haddeer isku joogkan kusoo baxay maan la wadaa laga bedelay u fahantay maasha allah haddeer shaarkii siwaarkana la ii gaday alxamdulillah hadda halkan iska joogaa wax shaqaana kuma hayo ma garatay hantideeni iyo shaqooyinkiina wixii halkaas ugu soo tagay baaraano waa macaanay waa rafaadnay meeshaan aan jiifnaa hooy intaano laba bilood intaa dhex jiifnaa waa iska wareegnaa dhaquu maalintaas soo helna maalintaas soo waayno gabadhaas aamina ana siisaana caawiso marka alxamdulillah rabbil caalamiin alshukr dalka in hadda iimaan halahaas horta ma hadda halahaas uu ilaahay nagu gargaar anagoo caafimaad qabno saddex cunuga iga maqan alxamdulillah meelna kuma hayo fara kuma hayo
وعرفاتني كربو عيال النولل يجري أتكو أجن مرك الحمد لله رب العالمين على شكره ضل كأنا هاد الجوكنا واحد إن النولل خبطة جنا عصدة محاكورة مدحوينها محاكورة ده أنت مسلمين نقدر نخنا يسوع وإسلام إني بحنا خبطنا ربنات وقدم بنتي هو يامين وآقف كقدوميها كأحكام كهيرا وين إسلام مرك أنا مرتي جلسة قيسسكن isugu jira waayelka dhalinyarada hooyooyinka iyo caruurta yaryar ayaa waxa ay si cod dheer ah u sheegtay in ay dhinacyo kala duwan wax uga raadisay balse ilaa hadda aysan jirin cid ku soo fiirisay in naxariis leh arintaasina ay tahay mid laga xumaado baaqayay si la mid ah dadkii hore u dirtay madaxda sare ee dawladda waxana ay sheegtay in adoomahan lagu eegayo mas'uuliyiinta sare ee dalka sidaasi darteedna loo baahan yahay in dadka laga samato bixiyo xaalada adag kolay dadkaas walaalahooda oo masaakiinta oo wadadaas ku soo rafaaday oo caruurtoodi iyo ayaga halkaas ku rafaadsan oo waxay cunaan saaka aan haysanin oo caawaday muxuu ahaayeen aan hooyni bari subax baahan oo aan calal haysanin ee hay'adaha dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo muxuu ahaayeen ganacsadaana leenahay culimada diin aan leenahay wadankayni maxaa ku dhacay bulgariirkii gaalada miyad rabtiin inuu ugu dhaco war ilaahay ka baqo war dadkaas walaalihiin waaye ganacsadaan leenahay culimada diin aan leenahay waxaan ku leeyahay hay'ada oo waxaan leenahay oo local ah waxaan leenahay muxuu ahaayeen dad oo muxuu ahaayeen ilaahay wax siiyay ee madaxweynaha indhaha qarsanaya aqreen qarsan meeshaas ma yaalo niyo indhaha qarsanina dadweynahaaga fiiri raasul saaro hurdada ka kac dadkaaga fiiri xildhibaanyaha oo muxuu ahaayeen magaalada ku xareysan oo dadkiina fiiriya halkaas ay laba bilood ay dad 400 la dhoobay wax aa u keenteen iyo wax gurmad midna ma laha walaalayaalo dadkaas masaakiinta oo la soo gidaashay oo waxaan ku leeyahay caruurtoodii maalin la keenay dumarkoodii maalin la keenay ragoodii maalin la keenay oo waxay xirtaana laheen dadkiina wax u qabta maanta waa adduun barina waa aakhira muddo ku dhow 3 bilood oo ay deegaansanayaan halkan ma jiro wax isbedel dhanka nolosha waxay sa tibaaxeen in marmarka qaar ay dhacdo in xilliyada ay wadkiisan waayaan dhibaatooyinka gaajada dhaxanta iyo sidoo kale caafimaad darrada ay danta ku qasabto inay ka qaraab doontaan magaalada iyagoo qabta shaqooyinka yaryar ee ka mid yihiin qodidda godadka qashinka iyo sidoo kale dhaqidda dharka xaafadaha tanina waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan maarayn karin noloshooda idaaros magne CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom